جنال xogaha media waa janal taagan taariikhda iyo inuu kaaga sheekeeyo wax walba oo maskaxda ku dhisi karo barashada taariikhda waa nolol dhameystiran fadlan subscribe saar oo ku taxnaaw janalka xogaha media una sii sheegare asxaabtaada sinaantan la magacahay sankuneefle ma ogoli inuu iga sareyn karo anna garasho sogordahan sooriye ruuxu gama dhigo Soomaali baan ahay cabdiqaadir xirsi siyaad oo ku magac dheer Yamyam abwaan Yamyam Allah u naxariistay waxa uu muddo badan ku dhex noolaa colaadihii baana ee caasimadda Muqdisho ka aloosnaa muddo rubuc qarni ku dhow barigii dambe ayuu safar ku tagay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi halkaas oo uga sii gudbay carigaas iyo Mareykanka isagoo ku hanweynaa inuu muddo gaaban kadib ku soo laabto dalka mar haddii uu carruurta u helo dejin uuna geeyo dugsiyada maadaama uu nolosha waddanka ku kalsoonaa mar uu inay dib u soo laaban doonto gabyaa aad wadani u ah weeye ayaa la oran karaa Yamyam isaga oo joogistiisii waddanka ku darsaday inuu shirkii 1993 Addis Ababa gogasha ummadda Soomaaliyeed ee heshiiskii gubaabada fadhiyay tixna ka tiriyay maskax ku dhiigle mici ku dhiigle midi ku dhiigle muruq ku dhiigle midi ku dhiigle mici ku dhiigle mariye ku dhiigle iyo moral ku dhiigle iyo shirkii ka dambeeyay sanadkii 2000 ee magaalada Carta waddanka Djibouti buuryahay cartaad anigoo bukaan baaqaagii hore ku baraarugay miyaad bariday xalay buuryahay cartaad kuma barinin wali intaad baac jirtee ma bartii dayaxa looga bixi jiriyo bureeqadu halkay ka boodaadahay abwaan Yamyam waxa uu ku dhashay qiyaas ahaantii sanadii 1945 waxa uuna ku dhashay magaalada Dhuusamareeb sida la wariyay abwaanka hooyadii waxa la oran jiray Canoof Ibraahim oridiisana waxa la dhahaa Ambiye Axmed waxa uu ifka kaga tagay 7 carruur ah oo kala ah 4 wiil iyo 3 gabdhood wuxuu ku soo caanbaxay tartan maaso oo ka dhacay Hargeysa waxa uuna ka galay kaalinta koobaad Yamyam sanadkii 1973 kadibna waxa uu soo aaday dhankaas iyo caasimadda Muqdisho wixii la joogaba ummadii ku dhaqneed magaalada waa ay qaxday Yamyam sanadkii uu tartanka ku guuleystay Hargeysa waxa uu jiray 25 sano abwaan Yamyam 2005 ayuu ku laqmaday shil gaari ayuuna ku dhintay abwaanka da'diisu waxay u dhaxaysay 57 ilaa iyo 58 sano ma jirin xarunkeed mid horumareed iyo mid barnaamij dawladeed oo suugaanta iyo murtida qaran iyo mid abwaanada laftoodaba daneeya abwaanadii da'da yar sida Yamyam ama shaqaaleeya oo mushaar iyo wixii la mid ah siiya intaan ka ahayn abwaanada kooxa hobalada waa bari la shaqeynayay sida Maxamuud Cabdullaahi Sangub iyo rag la halmaalay iyo abwaanadii waayaas caanka ahaa Allah u naxariistay Cabdullaahi Suldaan Maxamed Macade oo maalinkii caalamka 1960 tiriyay tixdii caanka ahayd ee kaasna si kaan nasaar Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo 1960 toddobaatameeyadii ilaa waayahan dambe ee 2000 wali ku dhex jiray suugaanta iyo curinta gabayada walow xabsi daran uu soo maray abwaan Hadraawi sanadadii dhexe iyo suugaantii Soomaaliyeed maansa Cabdiqaadir Yamyam oo ugu magac daray dhuux tagooga ayaa waxa jawaab celin ka bixiyay Ibraahim Aw Saleebaan cilmi gadle jawaab celintu waxa uu abwaan gadle ugu magac daray tuhun reeb sanadadii maansada abwaanada ee dhex martay dabayaaqadii 1980 muddadii abwaanadu afka joogda gabay abwaan Yamyam gabay aad looga daba dhacay oo uu tiriyay sanadkii 1976 gabaygaas oo la oran jiray guur aan kala aado wada shaqeyn dhex martay abwaan Faarax Cali Idaaja iyo abwaan Yamyam ayaa waxa ay ahayd 1974 iyo riwaayadii dabku shiday darwiishkii waqtigaas oo Idaaja uu guda jiray ama uu u kurgalay shakhsiyadda qoto dheerida habcurinta abwaan Yamyam aamuskii abwaanada waayihii kacaanka muddadii seefta kacaanka galka ka baxsaneed oo mucaarad la waayay iyadoo markii hore isku duubni qaran iyo wadajir ay dooratay ummadda Soomaaliyeed ayaa waxay abwaanadii noqdeen 3 mid aamuso oo maskaxda waxay maaxato ama aan afka soo dhaafin mid ammaan dawladeed alifa oo xoogaa dhaqaale ah ka hela iyo mid heeso iyo tixmal dahan alifa inkastoo bulshada aysan waxba u tarin Yamyam waxa uu sheegay in 3duba midna uu soo noqon hadba wixii maankiisa ku soo dhaca maansa gaaban baha ahaatee waa uu tirin jiray mucaarad waxa uu ka doorbiday run aan dhib lafiisa u geysan 1974 waxa uu tiriyay gabayl yiraahdo wariye qaran iyo run dhageyso ogow waa waayihii kacaanka uu Yamyam iyo waayihii kacaanka Yamyam waxa aad ugu kurgalay suugaanyahankii caanka ahaa ee abwaan Faarax Cali Idaaja oo muddo 40 sano ka badan la shaqeynayay qof walba oo Soomaaliyeed ha ahaadeena abwaano fanaaniin iyo majaajilaysta iyo cid walba oo ku lug leh suugaanta Soomaaliyeed 5 gobol ee Soomaaliya Yamyam gabyaa laqmaday waa qoraal Idaaja uu ku soo bandhigay shakhsiyadii suugaaneed iyo shakhsiyadii Yamyam waxa uu Yamyam ku tilmaamay dhowr sifo oo ay ka mid yihiin nin la hibo dhiiranaan dhaqan yaqaan madax bannaan iyo inuu yahay nin Soomaalinimadu ku dheertahay muddo aad u dheer ayaa waxa suugaanta Soomaaliyeed dhadhaxalsiiyay xaalad loo yaqiin afka juuqda gabay Yamyam oo ka dhiidiyay sanad guuradii 12
ee kacaanka sanadkii 1980kii uu madaxweynaha yiri dib u cusboonaysiin ayaan ku sameynay adeega dawladeed iyo howlaha qaran. Yamyam oo aan ka fogeyn goobtii tarbuunka oo hadalkaas ka maqlay ayaa waxa uu dhowr qof oo suugaanta wax ka taqaynay u mariyay tixdan. Diga rogasho waa meel ka wacan degalkii Atiile adigoo diqdaadii fadhiya dulanku ka raacay doobiga in la soo cushaa xoolo ku darare waa damac ku xiisood ninkii taa daniyeeyow Yamyam waxa uu ka mid ahaa dadkii shirkii Carta sanadka fadhiyay oo ka koobnaa wadaad waranle iyo inta u dhaxaysa ay bulshada ka kooban tahay. Dawlad rajo laga qabo ayaa laga dhaxlay balse ma aysan noqon. Yamyam suugaanta Soomaaliyeed waxa uu kaga tagay raad wacdaro dhigay oo geesinimo, wadaninimo, abwaannimo, caqli ku dheehan iyo tilmaamo uu idaaja ka bixiyay nooc gabya uu yahay Yamyam. Abwaan Yamyam waxa uu saddexdaas sifad daliil u ah dad dheer oo ku noolaa Muqdisho gaar ahaan sanadihii colaadda ugu foosha xumeyd barakicii hore dagaalkii 4 bilood iyo muddooyinkii u dhaxeeyay oo dhan. macnaha qabiil iyo fasiraadii abwaan Yamyam. Yamyam ayaa ku dhiiraday inuu fasiro macnaha qabiil waxa uuna yiri waa qab iyo eel ahna laba eray oo la kulmiyay qab ama isla weyni dhibay ku geysatay oo eelka ayay ku geysaa. geeridii abwaan Yamyam rabbi jannadii macaaneed ha ka waraabiye abwaan Cabdiqaadir Xirsi Yamyam waxa uu ku geeriyooday dalka Mareykanka gaar ahaan Columbus Ohio 22 Oktoobar 2005. abwaan Yamyam waxa uu safka hore kaga jiray suugaanyahanada ama rugcadayaasha. waxa uu abwaanku ku geeriyooday shil baabuur isagoo sooman meel aan sida uga fogeyn goobtii uu deganaa waxaana lagu aasay xabaalaha muslimiinta ee Sunbury ee magaalada Columbus Ohio ee dalka Mareykanka.